لها شغاله قال لها يسا حفظ الله حد بسلام يا سلام يا سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وري واحد الله نقيا بدي تيس بدي بس بس ما يسي اسوي بيا بسي بدي الماء بدها دفاعية أمني قال قلها كنت بفاق هذا الشيء الرعية وواحد أنا يكسر خبير سكوت ومسا تحقوا الله وقوا ما تشعر هنا مهما أتغاح الله حارقا يتبو أي قلها هرك أنتي أي سوشي يتبو إذا مشروعة ورطاقة لدقالا كقناع سيئين تاريخ ودسكا قضب الكوبات عوانك حارقا in halka ganacsiga dadka dibiga soo qabayno xilwaalada iyo reeba la qaba oo laga dhigo xeerkan koobsaga iyo la dagaalanka tahriibka dadka oo ganacsigaasi kulay ku haboon ila muuqato qodob labaad qodobada ay soo jeedin soo jeedinba ay ka hadleen gudida arimaha gudaha ee xeerkan faafa soo raacisay ganaaxyada ay soo raaciyeen iyadana runtii ama xadhig ama ganaax وكأوشن كان جناحية ده يا ما تقول منين أوشن كسمان لا أنا أمشي نيت بقول الدولار العجلة نوع عصا ده كان هذي شر ما رفي أنا ما هاك كل شيء تقريبا تنص غلط ما في كسمية كا عكا سوي فوضى هيدا يتنا وقت لقط ولا هذا نقف نقف الشقة اللي بسوى قصي وضع كا إن اللي بده أي حير كا إن هذي شر حركة لو عقابة يو سلسلة ده وحيدة si loogu maartay dadka ay aan ugu hortagno waxa ku mutaysan karaa in xarig lagu daayo qodobka kale ee dhinaca xarigka hadhay qodobka sagaalad oo kale faqadkiisa labaad qof kasta oo lagu helo dambiyada ku xisan faqada koowaad ee qodobkan waxa lagu ciqaabayaa xabsi u dhexeeya 5 sano ilaa 10 sano oo xariga marka silsiladani qof babeelku kasoo gelaya qof baa laga yaabaa inuu haa yahay qof ku soo urursa laakiin dad badan oo wax jira meel kale duwan arrintan ay soo geli karaan marka in xariga laba sano ilaa toban sano oo maxkamadaha ugu eegaan hadhow marka sidaa uu qofkani roolkiisii kaalintiisu waxa ahayd laakiin wax laga yaabaa qof meel fog kasoo galay dambigiina uu ku cad yahay in shan sano xariga ama lix sano xariga ugu yaraan ka shantaa sano ridge ama uu heli karo maxkamada kumasaa dambiga laba sano ilaa toban sano waayo sukuud qodobada kale jecelahay inaan soo jeediyo way ganaaxyada laga saaro saddexa qodobban doonaya inaan tilmaanta dad qayb galo adiga garoon baa sitiin waxaanu mahadnaqayaa guddiga soo diyaarisay asalaamu calaykum.